يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب. مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقة شناد درسيني كساب سنة فهم كصونك. نحن كجاه لنا وحيابها مفطرات كأه يقف كصوما أفرية. إلهي سبحانه وتعالى صومك وإنوتشي دي. ولي إلهي وحينو كتشي دي على أتم ما يكون. يعني xikmadiisa ilaahay subxaanahu watacaala soomka inoo jideeyey qaabkii iyo wejkii ugu dhammayska tirnaa ayaa ilaahay inoo ku jideeyey subxaanahu watacaala. waxaa la amray qofkii soomanaa inuu soomkiisa soom dhexdhexaada inuu noqdo oo maxaanku idhaahdaa u xamili karayo, naftiisa aanu ku dhibin, wax jidhkiisa uu ka soo saaro isagoo garanaya inay waxaan soomkii jebinayaan, ikhtiyaarkiisina uu kaga soo saaro oo soonkiisii markaa ka jabiya, dacfina u keena. sidoo kale waxaa qofkii laga ilaaliyey inuu isticmaalo oo cuno ama cabo ama jidhkiisa u isticmaalo wax soonkiisii burin karaya. haddaba waxyaabaha mufatiraadka ah labaynu u qaybin karnaa sida culimmada qaarkood ay sheegeen. nooc waxaa la yidhaahdaa mufatiraat, waxyaaba soonka qofka afuriya oo jidhkiisa iyo uurkiisa gala. noocna waa wax qofka afuriya oo jidhkiisa qofka ka soo baxaya. sidaa awgeed waxaa asal u ah waxyaabaha mufatiraadka ah ilaahay qowlkiisa subxaanahu watacaala uu yidhi fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajri ثuma atimu الsiyaama ila alleyl. halkaa alla wuxuu ku sheegay 3 qodob oo ah usuusha waxyaabaha mufatiraadka ah ee qofka afuriya. waa cuntada iyo cabidda iyo maxaanku idhaahdaa jimaaca iyo xidhiidhka gogol ee ninka iyo xaaskiisa dhex mara. haddii xitaa galmadu ay xaaraantay qudheeda soonka way jebinaysaa. waxyaabaha mufatiraadka intaa ka soo harayna nebigaa sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. mufatiraadka noocaasi waxaa la yidhaahdaa waa wixii jidhka iyo nafta gelaya. mufatiraadka jidhka wixii ka soo baxaya soonka jebinaya, mantagii ula kaca ahaa oo qofku isagoo sooman uu mantago ayaa ka mida. gabadhii waxaa ka mida in dhiiggii xaydku ama caadadii ay ka timaado. waxaa ka mida qofku inuu isagu istoobo oo dhiig jidhkiisii ka soo daayo. inahaasoo dhanna waxyaabaha mufatiraadka wey. laakiin waxyaabahaas wax afurinaya een soo sheegnay ilaa dhowrka 6 qodob ahi, waxyaabahaasi aynu soo sheegnay ee wax afurinaya qofka sooman soonkiisa ma jebinayaan ilaa shuruudo 3 la helo. shardiga koowaad inuu qofku aqoon u leeyahay waxaan in soonkiisa ay jebinayaan. shardiga labaadna inuu qofku xusuusan yahay oo aanu halmaansaneen waxaan inay soonka jebinayaan. shardiga saddexaadna waa inuu qofku ikhtiyaarkiisa u sameeyaa oo cid dirqinaysa oo ku khasbaysa inuu sameeyo ama la yimaado ama cuno ama cabo wixii soonkiisa jebinaya waa inaanay jirin. an yakuuna caaliman wa an yakuuna daakiran wa an yakuuna mukhtaaran. qofku waa inuu intaas laga helaa soonkiisii, markaasaa soonkii uu jabaya. ayib, qofku haddii xukunka uu jaahil ka yahay ama uu jaahil ka yahay waktiga, labadaba ictidaar buu leeyahay. mithaal waxaa ka mid a qofkii waktiga jaahilka ka ahaa. qofkii habeenkii niskii dambuuba kacay oo salaaddii subax ay soo dhowda, markaasuu wuxuu mooday habeenka bartamihiisii inay tahay, markaasuu iska cunay, way iska cabbay, caawoo dhan ba cuntadiisi iyo cabitaankiisi iyo wixii u bannaanaa ayuu ku noqnoqday. dabeetana mar dambu wuxuu arkay fajarkii oo dilaacay goor hore
markuu dibadda u soo baxayba mise waagii waaba beriyey soonkiisu waa saxiix liannahu jaahilun bilwaqti jaahil wuxuu ka ahaa waktiga waxaa dhici karta qofku inuu jaahil ka yahay shayga xukunkiisa oo maalan uu istoobo isagoo aan garanaynin in toobinka uu soomkiisa wax yeelayo mufatir yahay oo soomkiisu waa saxiix baynu leenahay waxaa u daliila qowluhu tacaala rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na ilaahu ha noo qabanin haddii aanu halmaanno ama aanu gefno ilaahayna waa yeelay buu yidhi subxaanahu wa tacaala shardiga labaadee qofku waa inuu yahay daakiran qof xusuusan waa inuu yahay qofkii halmaansanaaba meeshii ka baxaya oo qofkii soomanaa haddii uu cuno oo cabbo soomkiisu waa saxiix isagoo halmaansan rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na aayaddaasaa u daliila iyo xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee abuu hurayra uu soo saaray rasuulku lehi sal alay wasalam man nasiya faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa atcamahu allahu wasaqah qofka halmaama oo cuna oo cabba soonkiisii ha dhammaystirto ilaahay baa quudiyo waraabiyey riwaayad daara qudni ah oo uu daara qudni saxiixinayo baa waxaa rasuulku lehi sal alay wasalam fainamaa huwa risqun saaqahu allahu ilayhi walaa qada'a calayh waa risiq ilaahay u soo kaxeeyey wax qada'ana laguma laha qofku hadduu arko markaa qof sooman haddii qofku u arko muxuu ka yeelayaa waa darsigeenna darsigan ku xiga astawdiicukum allah wasalaamu calaykum waraxmat ullah منتظرين بنترحب زادنا صيامنا ما بنلعب مرحب بك في كل دار فرحانين صغار وكبار نتآلف نزور كل جار ننفق صدقة للإفطار مرحب بك في كل دار فرحانين صغار وكبار صلاة تراويح نلينا شعار ونلقى البركة في الأسحار